kulanka aan ugu wanaagsan akhirta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan ku soo dhawaada xogii ugu dambeeyay ee caalamka qodobada wararkeena ugu dhorroona waxaa ka mid ah qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Wasiiro iyo xildhibaano halkaasi la sheegay inuu dhaawac ka soo gaadhay iyo dhimashaba ayaan halkan warkeenna si toosa ugu faahfaahinayna hadduu eebba yiraahdo. Waxaad sidoo kale warkeennaad kaga bogan doontaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo ka tacsiyeyay intii ka dhimatay islamarkaana faahfaahinna ka bixiyay qaraxa ka dhacay magaalada Jowhar ee mas-uuliinta sarsare lala beegsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyayba ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa la sheegay inuu galabta u socdaali doono dhinaca dalka Itoobiya, halkaasi oo kulamo uu kula qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Qodobo dhowr oo hordhaca uu ka helay kulamadooda ay qaadan doonaan ayaan halkan idinkula wadaagay doonaa. Walow dalka Itoobiya ay ka xanaaqday qaadka laga joojiyay islamarkaana dhinaca Kenya laga doortay ayaan warkeenna si toosa ugu faahfaahin doonaa iyo caqabadaha ka imaanay doona. Waxaa sidoo kale warkeenna aad kaga bogan doontaan biladii shalayta la gudoonsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu gudoonsiiyey dhigiisa Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha dalka Jabuuti iyo hadal hayn weyn oo ka dhalatay iyo fadeexad baraha bulshada qabsatay ayaan sidoo kale warkeenna ku eegaynaa. Dowladda Maraykanka oo iyadana shaacisay inay safaarad ka dhisanayso dhinaca daanta galbeed ee reer Falastiin, halkaasi oo la sheegay inay dowladda Israa'iil ay ku wareejisay dhulkaasi. Mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeeda arrintaasi ayaa halkaasi ka socda. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo kulamo la qaatay safiirka dalka Maraykanka qodobo dhowr ah oo lagu heshiiyey iyo ballanqaadyo labada dhinac ay wada galeen ayaa sidoo kale warkeenna si toosa idinku soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan warkeenna ku eegaynaa, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalka Lexar oo aragtidaada nagu reeb qaybta commentiga oo u soo duceeya walaaladeena reer Falastiin ee dhulka sida xoogaa looga barakicinayo gaalada ay isku xoogsadeen in haysanin wax garaba. Mahadsanidiin. Waxaan ku bilownay gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo qalabka dhismaha ee guryaha ayaa lagu beegsaday mas-uuliin sarsare oo ku sugnaa hoteel ku yaalla magaalada Jowhar ee caasimadda ku meel gaarka ee Hirshabeelle. Mas-uuliintani ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen xildhibaano, wasiiro iskugu jira iyo sidoo kaleetaba shaqaale kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wasiirada la sheegay inay ka mid ahaayeen islamarkaana dhaawac adag uu soo gaadhay ayaa ka mid ah wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, iyo wasiirka haweenka iyo sidoo kale xildhibaano tirsan xildhibaanaha golaha shacabka isla markaana ku sugnaa goobtaasi. Hoteelkan mas-uuliinta ay joogeen lagu qarxiyay ayaa ah hoteel inta badan ay degaan mas-uuliinta sarsare ee ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo hadda maanta uu dhaawac ku soo gaaray wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, iyo wasiirka haweenka iyo sidoo kale xildhibaano kaleetaba. Waxaa la sheegay in ka badan laba qof inay ku dhinteen, halka la xaqiijiyay dhaawacna 14 qof oo la sheegay inuu dhaawacooda qaarkood uu halis yahay. Hoteelkan oo lagu magacaabo Nuur Doob ayaa inta badan waxay degaan mas-uuliinta sarsare iyadoo halkaasi maanta qaraxun loogu geystay. Ururka Shabaab ayaa arrintaasi qirtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa arrintaasi ka tacsiyey isla markaana ugu duceeyay intii ku dhimatay Ilaahay inuu janno geliyo, inta ku dhaawacantayna inuu caafimaad degdeg ah u siiyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa arrintaasi ka tacsiyey isla markaana sheegay in aysan horusocodka iyo horumarka Soomaaliyeed aysan waxba u dhimi doonin dhagar qabayaasha gaadmada ku sameynaya mas-uuliinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in horey loo socon doono isla markaana ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliintaba ay furan tahay in lala dagaalamo dhagar qabayaasha dhibaatada ba-an ku haya shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aan u kala abaadaynin masaakiinta, bulshada, iyo shacabka iyo sidoo ee mas-uuliinta midnaba. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu u sheegay inaysan qoladan cidna beegsanaynin oo uu yahay dhammaanba inay doonayaan inay tirtiraan shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay ka soo horjeedaan horusocodka Soomaaliyeed, midnimada, iyo nabadgelyada Soomaaliya ay hore ugu dhaqaaqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyayba ku sugnaa dalka Jabuuti isla markaana booqasho ku jooga dalkaasi ayaa xalay la gudoonsiiyey biladda haba, taasi oo hadal hayn weyn ka dhalatay isla markaana mas-uuliin sarsare ay si weyn u dhaliileen. Biladdan ayaan waxba faahfaahin laga bixinin sababta uu ku muntaystay ee loo siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee inta badan mas-uuliinta waxay sheegayaan in la doonahayo in ciidamada Jabuuti oo dowladda federaalka horeyba ay uga codsatay Jabuuti sida ugu dhaqsiyaha badan inay waddanka uga baxaan in lagaga sasabanayo
aya isla markaan Ismaaciil Umar Geel oo san rally ka ahayn oo doonayo ciidamada Djibouti inay dalka Soomaaliya ku sii sugnadaan biladan lagu doonsiyay hadal haween ka dhalatay baraha bulshada na qabsatay isla markaan lagu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud biladaasi la siiyay ee uu bixiyay dhigiisa Ismaaciil Umar Geel in loo baahnaa in faahfaahin laga bixiyo isla markaan la cadeeyo qodobada uu ku mutaystay iyo sababta ay u jeedka laga leeyahay biladaasi Ismaaciil Umar Geel ayaa wax faahfaahin ka bixinay oo ku soo koobay saaxiibtinimada iyo walaaltinimada u dhaxaysa labada dal isla markaana ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay oday Soomaaliyeed isla markaana dib loo doortay aadna ugu faraxsan yahay dib u soo noqoshada mar labaad inuu noqdo madaxweyne Soomaaliya kale kulamadii markii ay dhammaadeen ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbada ka horjeediyay baarlamaanka dalka Djibouti halkaas oo uu kaga hadlay ciidamada ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ee dalka Djibouti ee ka mid ah midowga Afrika halkaas oo uu sheegay in ciidamada Djibouti ay wax weyn qabteen horumarna ay soo hoyeen wadamo dhul badanna ay qabteen oo cadawga ay ka xoreeyeen arintaasi ayaa iyadana cirka isku shareertay iyadoo madaxweynaha lagu sheegay inuu arintaasi uusan ka fiirsanin isla markaana sanadihii ugu dambeeyay ee ciidamada Djibouti ku sugan gudaha dalka Soomaaliya cabashooyin laga muujinayo la sheegayna inaysan hal tuulo oo ka mid ah Soomaaliya goob ay ku sugan yihiin inaysan ka xoreynin cadaw isla markaana ay dhibaato ku yihiin shacabka meelaha ay degan yihiin ku sugan waxa sidoo kale taarintaasi soo gudbiyay shacabka ku sugan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Djibouti kuwaasi oo ka cabanaya sanadihii ugu dambeeyay ee ciidamadaasi sheegayna dhac iyo kufsi iyo boom inay ku sameynayaan shacabka arintaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadana dhaliilo dusha looga tuuray laguna sheegay inuusan si toos ah uga fiirsanin hase ahaatee baarlamaanka hortiisa uu ka sheegay in ciidamadaasi guulo waaweyn soo hoyeen isla markaana ay qayb ka yihiin ama qaybta ugu muhiimsan ay yihiin ciidamada ku sugan dalka Soomaaliya ee midowga Afrika madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadaasi ayaad moodaa inay wadamo badan taaban doonto isla markaana wadamo badan ay arintaasi ka xanaaqi doonaan iyadoo loo aaneynayo loo ogsoon yahay in ciidamada ugu geesisan ama dheekeenayba horumarka ugu fiican ciidamada midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa kadib ayaa la cadeeyay inuu u safri doono dalka Itoobiya halkaas oo uu doonayo inuu kulan kula qaato ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oga hordhaca ayaa ka soo baxaya safarka madaxweynaha iyo kulamada uu la qaadan doono ra'iisul wasaare Abiy Ahmed wasiir wasaaraha dalka Itoobiya halkaas oo la sheegayo Itoobiya inay si weyn uga xanaaqday qaadkii laga joojiyay iyo sidoo kale in qaadka Kenya ee loo fasaxay dalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu joojin doono qaadka ka imaada dalka Itoobiya sanadihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya ayaa qaadka u socdaalin jiray ama u safrin jiray dalka Soomaaliya halkaasi oo dhaqaalaad u tira badan uu ka soo galahayay hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka doortay in uu fasaxo qaadka dalka Kenya oo xannibaad ay saarnay sanadihii ugu dambeeyay ka Itoobiya ayaa moodaa inuu khadka ka baxay halkaasi oo Itoobiyana xanaaq weyn ay u qabto waxaana la sheegayaa ilo xogogaal ay sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan hab maamuus ama hab wanaagsan loo soo dhaweyn doonin isla markaana uu khatar ku sugan yahay haddii uu taga baa la yiri caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo la qaatay safiirka dalka Mareykanka iyo wafdi uu hoggaaminayo halkaasii oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidoo kale taageerada dalka Mareykanka uu siiyo dalka Soomaaliya kulankooda intii ay ku jireen safiirka iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa diiradda lagu saaray hor socodka iyo sidoo kale in Mareykanku ay ka goonaato taageerada ay siiso dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ta ciidamada Soomaaliya qayb ka mid ah Mareykanka ayaa loo ogsoon yahay qayb ka mid ah ciidamada inay mishaarato toos ah u siiyaan isla markaana iyagu ay tababaraan halkaas oo ra'iisul wasaarahana uga mahadceliyay safiirka iyo sidoo kale dawladdiisa taageerada xoogan ee ay u garab istaaga ay u hayaan dalka Soomaaliya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsaday in safiirka Mareykanka Lori in ay sii labanlaabaan taageerada ay siiyaan iyo ciidamada ay u tababaraan dalka Soomaaliya wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliyana ay ogsoon tahay Mareykanka iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo waxa uu u qabtay sanadihii la soo dhaafay iyo garab istaaga ay u muujinayaan isla markaana ay ka go'an tahay in xiriirka la sii wanaajiyo ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale safiirka ayaa isla meel dhigay in ciidamada la sii labanlaabo Mareykanka ciidamada uu mishaar ka siiyo ee uu tababaro ciidamadaasi la sii labanlaabo isla markaana la sii hagaajiyo calaqaadka dalka Mareykanka iyo Soomaaliya
Mareykanka ayaa sanadihii hore tababari jiray sanad walbaba ciidamada u tira badan kuwaasi oo ayagana mishaarka iyo agabka ciidamadaba uu isagu bixinayay hase ahaatee dawladdi tan ka horeysay Biden ka horeysay ee Trump ayaa ka saartay khadka ciidamadii iyo sidoo kale ciidamadii Mareykanka iyo saraakiishi tababarada u sameeyay ciidamada dalka Soomaaliya isla markaana sheegay inaysan waxdana ugu jirin ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalka Soomaaliya dawladda Joe Biden ayaa soo celisay isla markaana sheegtay in heshiisyadii iyo sidoo kale xiriirkii dalka Soomaaliya ay soo hagaajin ay hagaajinayso ciidamada Mareykanka dib loogu soo celiyay dalka Soomaaliya waxaana la sheegay in hakadka hadda ee bilaabashada tababarada ciidamada ay ahayd xilliga kala guurka ee dawladda Soomaaliya ay ku jirto halkaas oo hadda dawladda dhameystiran ay dhalatay ra'iisul wasaaraha waxay ka wada hadleen in ay sidoo ugu dhaqsiyaha badan ay bilaabayaan tababarista ciidamada isla markaana la qalabeynayo ciidamadaasi ayna qayb ka noqon doonaan wiiqista iyo la dagaalanka argagixisada ee dawladda federaalku ay ku dhawaaqday ugu dambeyna madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo booqasho ku tagay dalka Israa'iil iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inay safaarad ka furi doonaan daanta galbeed ee Darussalaam ee sida xoogga ciidamada Israa'iil ay ku haystaan madaxweyne Joe Biden ayaa calaamadeeyay dhul aad u baaxad weyn oo lagu wareejiyay halkaasi oo dowladda Israa'iil ay ku wareejisay dowladda Mareykanka la sheegayna ama la shaaciyayna in laga furahayo safaarad u leeyahay dalka Mareykanka dadka deegaanka ku sugan oo ah reer Falastiin isla markaana kana si xoogga dhulkooda looga qaato la barakiciyeyna ayaa sheegay in arintaasi waxba ka ogeyn isla markaana ay u dhimanayaan Mareykanka oo halkan soo degay kareen dawladda Israa'iil ay mas'uulka ahayn dhulkani shacab reer Falastiin oo halkaasii lahaa ama dhulkaasii lahaa ayaa sheegay in si xoogga looga qaatay dhulkoodii kale ee gudaha Jerusalem ku yaalay isla markaana hadda ciidamada Israa'iil wali ay daansiga sii wadaan mudaharaad iyo xoogan oo arintaasi looga soo horjeedo ayaa maalmihii ugu dambeeyay ba ka socday halkaasi laba maalin ka hor ayay ahayd xilligii uu booqday madaxweyne Joe Biden halkaasi iyadoo dad aad u tira badan lagu dilay ase ahaatee wax warar uusan ka soo saarin madaxweyne Joe Biden ayaa ka hadlin xasuuqa ba'an ee ciidamada Israa'iil ay ku hayaan shacabka reer Falastiin 12 qof ayaa lagu dilay maalin ka hor halkaasi ama agagaarkaasi iyadoo ciidamada Israa'iil si joogto ah ay u toogtaan shacabka reer Falastiin ee ku sugan halkaasi in ka badan 10,000 oo qoys ayaa la barakiciyay 3 bilood gudahood halkaasi oo la sheegay in la dajiyay dad kale oo laga soo qaaday dunida daafaheeda hay'adu dhaqaaqda xuquuqda ayaa sheegtay 4 bilood ee ugu dambeeyay in ka badan 12 qof oo rayada in loo taxaabay xabsiyada isla markaana aan la geynin ama la horgeynin maxkamadda la sheegay in dadkaasi iskaga jiraan xabsiyada Israa'iil Israa'iil ayaa shacabka reer Falastiin soo qabanaysa isla markaana u buuq u taxaabaysa gudaha dalka Israa'iil oo xabsiyo waaweyn ay ka sameysay gelinaysa iyadoo wax maxkamadda ama xukunada aan lagu ridaynin hay'adan ayaa sheegtay in dadkaasi ay soo xaqiijeen isla markaana kana ay jiraan xabsiyo kale oo loo ogolayn oo ayagu aysan tagi karin oo hay'adda aysan aan loo ogolayn waxayna sheegtay inay tirada in ka badan xabsiyadaasi kale ay ku jiri karaan dad aad u da'yar ayaa ka mid ah dadka xabsiyadaasi ku jira ay haween iyo ciyaal ayayna u badan yihiin sida ay xaqiijisay hay'adaasi shacabka reer Falastiin ayaa marti gelinaya sanadii ugu dambeeyay ba dhibaato xoogan oo kaga imaanaya dhinaca Israa'iil halkaasi oo Israa'iil ay sheegayso inay dadkani yihiin al-qaacido oo magacaasi ay u adeegsanayso ciidamada Israa'iil ayaa adeegsanaya magac aad u adag isla markaana caalamka ay adag tahay in laga hadlo iyadoo shacabkuna ay ka cabanayaan ciidamada isla markaana ay diidan yihiin barakicinta iyo dhulka xoogga ee laga qaadanayo masaajidka Al-Aqsa ayaa ahayd maalintii Ramadaanka markii ay galeen ciidamada Israa'iil ayna ku dileen in ka badan 30 qof oo halkaasii ku cibaadeysanaysay halka xabsiga loo taxaabay 210 qof ciidamada Israa'iil ayaa siday doonaan ba ka sameynaya shacabka reer Falastiin ee ku sugan Jerusalem iyo dhammaanba agagaarka Darussalaam masjidka Al-Aqsa iyo sidoo kale deegaanada hadda laga barakiciyay iyo sidoo kale qaxootiga Jenin ayaa marti gelinaya sanadihii ugu dambeeyayba toogasho iyo sidoo kale jirdil xabsi iyo kufsi iyo boob iyo sidoo kale dhibaato aad u weyn oo shacabku ay marti gelinayaan shacabka reer Falastiin ayaa arrintaasi ka cabanaya iyadoo Joe Biden uu ballan qaaday lacag aad u tiro badan inuu ku bixinayo isbitaalka weyn ee ku yaalla daanta galbeed isla markaana uu ahaa laf dhabar shacabka reer Falastiin oo lagu tabiibahayay dadka dhibaatadu ay ka soo gaadho ciidamada Israa'iil ahaatee shacabka reer Falastiin ayaa intaasi in ka badan rajaynaya iyadoo Joe Biden booqashadiisa ay ka rajaynaya inuu ka hadli doono dhibaatada ba'an ee lagu haya shacabka reer Falastiin waxay sidoo kale tahay shacabka reer Falastiin ay rajaynayeen inuu ka hadlayo barakacinta iyo sidoo kale dhibaatada ay toogashada dilka jirdilka dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin ee ku sugan daanta galbeed
awadi alintaasi ayuu warkeena ku egyahay warkan warka xiga intaan ka gaareynana waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo xaafadahan magaalada meegoobta ayuu san gabi ahaanba Trump soo qaaday.